C'est ça. Cinq iri. Sida weye. Goos dambeed ku qabsada inaka yaabaysin alaabtan. La ilaaha illallah. Migi cunayshid adoo waxaa ku dhahay la ilaaha illallah. Maaragta waayeelada oo xamar ma aragtay adig. Xamar kula oo baadiyaha. Sokorta badanaa ma heer baadiyaash aad uma helaa ma ogtahay. Sokorta guntiga lagu xiraa guntiga. Bacda guntiga. Yacni guntiinada marada u xiran geeskeeda ay sokorta ku xirantaa bacad iyadoo bac ku jirto. Gees aa la furaa. Saan. Minitu sukar yaa gees aa la soo bixiyaa sokorta magaas aa koob lagu shubaa ma fahanta adig. Iswaas waxaas qaxwo oo sokor lagu siiyay. Ma fahantay? Alaabtan wax laga qaba kara male guntiinada ku xiraa lahaay. Maraq yaroo rasiina u suubsaysa oo ku qaqabsahay. Maraq rasiina diribta kanaalkeega ku jira. Kanaalada kaleenta oo sida Faadmahaas iyo kanaalkeegaas kaleenta xataa waa ka heli kartaa. Yaa? Maxaanay qaban karaa ani maxaanay qaban karaa inaka yaabaysin videogan oo dhammaystiran waxaa ka daaban kartaa kanaalkayga cusub aan u wareegay ee Ana Faadumo channel kanaalkaas ayaad ka daaban kartaa like share comment qurux badan hal subscribe gareeyo videogan oo dhammaystiran Ana Faadumo channel ka soo daawo subscribe gareey waa kanaalkayga cusub ee aan u wareegay maxaa idin leeyahay waxaan idin oran karaa kale waxa hadda idin oran karaa la ila ila la war loo dhalan mal waxa hadla karaa ilaan lahayd